السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واسحبكم وصف الله يسكسوا دوالا another beautiful video فيديو غان ماتو حاكو دابن تونتان قروحضة بكارا ماركت تربونك ايميلك اللو ادي ادو قروح بدن يعني لغي شاكيني فضلا داو شوا عن guys maanta waa arki kartaan quruxda magaalada muqdisho suugarta aan hoos u soo degay We'll be right back.
fadlan hadaa kanaalka ku cusub tahay fadlan subscribe sar gambaleelkan ku dar si aad mar walba u heshid muqaal aan camala aad iyo aad u maasantaano si wad muqaal guys waa ogahay ina igrib taagantiin mar walba anna waxa u taaganahay ina idin soo gudbiyo muqaalada maanta ee quruxda Soomaaliya markii bilis aan buuxino baahida janaalka oo ah Rudy microphone kusoo doonad grey please and please akoo numberka shaashada ka muuqda ama waxa sidoo kale ka arki kartaa description ka meesha uu koreeyo akoo numberka meesha ka arki kartiin waana mahadsantiin I love you guys mar walba igu sugo muqaalada ugu dambeeyay Soomaaliya waa kuma sentiin daawashada videoga quruxda badan fadlan muuqaalkan aad ka heshay subscribe like ma tikabii share gree ku faan dalkaaga hooyo fan kuleysa kulayaa fan kuleysa